مجاهد بابا يوسف تعالي لانا يوحا ومركي قوه الرئيسي كهدلي ورقد دوان كسو بحضي في الله الصومالي يوكوها دينيت غرامضا مدوبي اسلام رهانتانا هيت عدسي كدنا إن سوى تشيبان كولان اي بيشا تشون وضيالنا ينمامو القبلات داد دولاد دا الصومالي يسودو كلي دولاد فضرالك الصومالي ولقاقار رنسان يسدي اي قبسوام الهيت دورشو وحانو حكومة الصومالي لان اي هوغانك وهي مدحويني موسو بيح عبدي اسو تشيدي إن الجبهان بالباب بدأ يسقون لابطيس المرهان تانا أي توجيه سوى ده هذا الذي أيلي لنسي دولة الصومالية يسدو كل حكومة ده هاتن كتل سدل كاسي هو جميع مدحون فرماتي رئيس الوزراء خير مجاهد بوبا يوسف تعالي أمان توربهين تمحل جا كل هذا اللي جودها مجال ده هرجيسة أي رمها سيسي هذا جوجا هذا اللي يسقونا وسدو كله حكومة ده مدحون موسى بيح عبد أسو تشيدي إن القرشة هذا كي على توه أي قوة شهيس سدي أي وده هذا لدى الصومالي لان لي لنا يسوا الصومالية ميل عدوجا يستاجي لهاي أرمها جريتان كقرني بدأ الصومالي لان وحانو مجاهد بوبا يوسف تعالى سيدو كلا السيادك ولا هدلين مدحدة كتلسة دولدة الصومالية اي محدا حويني فرماتش يسيدو كلا رئيس الوزارة خير الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما انتين انتين فرصة دوها شيء انا كلب كان دعوته رمضان كريم بريهان با اما مالمها نقودن بيه برا بلشادة وحال لحو ريجي سي ورقضو قرنين مدحتو يدا agaasimayaashay ee kamid ah oo la yiraahdo professor najib oo qoray qaramada midoobay isoo ka codsanaya in qaramada midoobay ka caawiso sidii ay dawlad goboleedyada bisha juun ugu yeeri lahayd shir ay isugu yimaadaan dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada intaas oo kaliya maaha tamar darada haysa dawladda federaalka ee muqdisho iyo jiritaan la'aanteeda waxyaabo badan baa u astaana waxa kamid ah kuwan warqad uu qoray uu leeyahay qaramada midoobay waxaan ku codsanaynaa in bisha juun noogu yeeraan dawlad goboleedyada waa ogtihiin inay deganaayeen meel u dhow airport-ka aadan cadee oo loorin jiray dugsigii tababarka ee xalane ku dhowaad waxaa deganaan jiray 3,500 ilaa 4,000 oo qandaraaslayaal diblomaasiyiin iyo sirdoon iyo dad kale oo fara badan oo ajnabiya oo magaalada jooga oo meel ay galaan waayey dabeedna halkaas ku urursaday dadka toddobaad gudihii laba goor baa intan rabadaanta aynu ku jirnay madaafiic lala dhacay dabeedna maanta haddii halkaa la tago 15 qof ma joogaan oo u badan dad adeegayaal oo shaqooyin hoose qabta goor ay soo noqon doonaana allahu yaclam xaaladda ay dowlad muqdisho dowladda federaalka ee waxaan joognaa muqdisho xaaladda ay ku sugan tahay shalay ugu dambeysay xasan cali khayre wuxuu dhexdhexaadinayay saddex wasiir oo dowladdiisa ka mid ah oo isku haystay sida looga warbixiyo cudurkan ku habsaday ee magaalada aadka u haya ilaahay ha ka samata bixiye waayo dad soomaaliyeed baa ku dhimanaya oo dan yar u badan oo aan kala fogaan karin oo aan daryeel haysan oo waxay cunaan aan haysan waanu soo ducaynaynaa saddex wasiir oo isku qabsaday ka war sheekaynta ama ka warbixinta xaaladdaas ayuu dhex fadhiyey magaalada jowhar dawrad baa loo diray oo farxalkii iyo saabuuntii ay u qaaday kiradii laga qaaday dawrad oo 20,000 ahayd ayaa ka badnayd 50,000 ee ay siday magaalada beledweyne maalin dhaweyd guddoomiyaha gobolka la bedelo guddoomiyihii kale iminka jooga xabad buu kusoo galay markuu kii kale yidhi xilka tirin maayo kana koox baysan soo qaato siyaasad ku soo galay saaka xaaladdaas oo kale ayaa baar dheer ka taagnaydo meerkii magaalada la bedelay oo tirin maayo buu roo kii kalena uu dul wareegayay isagoo ciidan watay isaguna dalka xaalada caynkaas ku sugan wasiirkii maaliyadda bayle isagu ruwaayad aanay ciidana daawanayn oo wuxuu joogaa cirka iyo dhulka dhexdooda ayuu video call iyo dayn la iska cafiyey iyo waxaa ku jiraayo ruwaayad uu isagu sameeyey oo silsiladeeda tahay oo walxaanta u sameeyey oo uu midhaha u sameeyey oo uu dhar xirashadeeda iyo dikoorkeeda leeyahay ayuu ku jirayaa meel cirkii dhulka dhexdooda oo aanay cidi daawanayn markuu soo degana uga sheekeynaya farmaajiya xasan cali khayre oo uu leeyahay berita diintii laynaga cafiyeya xaaladda uu dalkaas ku sugan yahay dowladdaasi ku sugan tahay waxa ugu qiimo badan ay ummadi leedahay waa dhallinyaro waa dhallinyarada soomaaliya waa dhallinyarada somalilan labada maanta ay sheekadu dhex taallaa
dhacaan kii wadatada laga soo qaaday ee irbadaha laga soo tuujiyay ee laga soo guray ee laga soo ururiyay dhalinyaradii muqdisho ubaxii muqdisho uu ka qatan yahay oo derbiyaday fadhiyaan ubaxii somaliland inta sidaa calalka loo lulay oo lagu walaacsaday ayaa lagu kaxeeyo iskuulladoodii iyo mustaqbalkoodii lagu baabiyey marka xamarka degaan la soo dhoweyn iyo in yaroo faraguudkooda loo dhiibaa dabeedna magaalada lagu sii daaya kuwii turkiga la geeyey ayaa xaalada liyaar xaaladii ku sugan yihiin aan jirin waa dhaqaalaha yar ee laga ururiyey dan yartaa muqdisho ayaa dhallinyaradii soomaaliyeed ama halkana joogaan ama halka ha joogaan lagu baabiinayaa oo ay ka siman yihiin taasaa waxay leedahay wada hadallo ayaanu gelaynaa maadaama aanay wadan kalsoonidii shacbiga soomaaliyeed ee ay mas-uulka sheeganaysa inay mas-uulka tahay maadaama aanay u adeegayn dadka soomaaliya waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda soomaaliland ugu baaqaynaa inaanay ku sharciyeynin dadka soomaaliya oo aynaan godob ka gelin ummaddaa sideeda kaleba u sirirsan ee u baaba'aysa waxay la tahay nidaamkaa xamarka jira inuu gacanta maroojin karo soomaaliland war annaga oo aan waxba ahayn oo jabhada oo geeda hoostood fadhin oo qori aakaaysina gacmaha nala maroojin kari waayo 1968 bishii January 17-keedii Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre ayaa Jabuuti ku kulmay dadaal ay igad iyo dowladda Jabuuti ka soo shaqeeyeen oo doonayeen inay ku nabadeeyaan Geeska Afrika bishii October 19-keedii ilaa 20-keedii Reykjavik oo Iceland magaalo madaxu ah waxaa ku kulmay madaxweyne Reagan iyo Mikhail Gorbachev ajandayaashoodii waxaa ku jirtay in xasilooni lagu soo celiyo gobolka Geeska Afrika marka taa laga hadlayna waxa weeye Soomaali iyo Ethiopia in la heshiisiyo heshiiska ka dhacay 68-kii bishii January Jabuuti ayaa sii xoogaystay annaga shabakadihii diblomaasiyadda aad soo joogay noo sheegeen Mingistu hayla maryan maruu la kulmay Xasan Cali Mire oo SSDF guddoomiyaha iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo bishii April 14-keedii waanu malaynay sideed state-keen ahayd wuxuu culays baana saaran isagoo bustana saaraya si aanaan uga xanaaqin heshiiskaas waa markana la leeyay 15 kilomitir dib u soo noqda iyagana la leeyay 15 kilomitir dib u guura dhubdhubtaa iyo siriqdaa naloo dhigay maalintaas waanu ka soo siibanay waanu ka soo baxnay 7-kiina bur aanu soo galnay 8-kiina cadaadli baanu soo galnay 11-kiina argiis aanu soo galnay Mingistey Maxamed Siyaad Barre soo diri bay joogeen oo 15 guuradii oo iyuda ayay u dabaal degeen sidaasaad super powerskii adduunka iyo labada dowladeed dabku labada waqooyi kaga baxayay ay ugu suurtoobi weyday inay annaga gacanta na maroojiyaan cid kale oo na maroojin kartaana ma jirto ilaah taa jira ayaa talada leh oo ay tiisa noqotaa wixii intaa ku xiga waa shacbiga iyo awooddiisa waxaan dowladda soomaaliland iyo xukuumadda soomaaliland ugu baaqaynaa ma joogno meel aynu kula fadhiisanno oo aynu ku wada hadallo oo aynu ummaddaa soomaaliyeed ee tabaalaysan ee koonfurta joogta ee wax waliba ku socdaan ee dhib waliba ku socota ee tii dabiiciga ahayd iyo cuduradii uu cadaadiska iyo dilku u dheer yahay inaynu ku sharciyayno dowladdaas inaynu la fadhiisanno inay kambayn iyo salaan uga dhigato soomaaliland ayaa nala hadasho oon wada hadal ku jirnaa waxyaabay ku hadnaa waxaa ka mid a xalay goobjoog baan daawanayo mid janan sheeganayo muraayado midmidoo wejigiisoo dhan qariyey xidhnaabaa wuxuu lahaa caasimadana aan geyno madaxweynaan aan siino aflagaadaan u haysanaa dee waxaa anagu waanun ka hallaaba waayo raabi cusub oo kale oo dada ayaabana sii taageera markaas aa hadashaan macnaheedu waxa weeye hargeysa caasimad ma noqorto ma noqon karto waxaan ay haystaana calan maaha intaasun baa u jeedaana tiraahdaan dadkayguna saasay u fahamsan yihiin oo ay u yaqaaniin waxaa soo raacay waxa weyen haddii goor la yidhaahdo waxbay tabanayaan mid lahaa wasiirka arrimaha gudahaan ahay oo sabriya la yidhaah ayaa maalin dhaweyd lahaa tabashadii yaan wax ka tabanaa ninkii loo cabanayay wax laga tabanayay dee waa laga towday dabeedna fooda inta lakala laystaray
ayaa la kala calaf qaado kaba biira kaba biira waa taanu idiin soo gelinay marka cidan layaal cidaan wax ka tabanayna cidaanu ka cabanaynaa ma jirto hadalka waxaan ku soo ururinayaa xukuumadda somaliland yaanay dadkaa soomaaliyeed ku sharciyeynin qalfoofkaa dowladda u eg ee aan dowladda ahayn ee xaaladaa ku jira ee magaaladii xamar xaaladaa ku jirto ee goboladii aan shaqo ku lahayn ee balcad haddii tegaysa dowladda u raacaysa johar baa $20,000 lagu kareystaa maxaad gobollada ka shisheeya aad u malaynaysaa waa 90 kilometer cod kalsooniyeed baa ka yaal madaxweynihii johar cod kalsooniyeed baa ka yaala baarlamankii johar saasay u qasan tahay taasaa doonaysa dabadnaynta indhaha dadka ka jeediso waxaasoo dhan inay innaga inagu soo jeediso oo iska dhigto dowlad dowlad la hadlaysa madaxweyne la doortay cod dadweyne lagu doortay ayay leeyihiin aynu madaxweyne ka dhignayo aynu caasimad ka dhignayo hadalka waxaan kusoo ururinayaa ma haboona mana mudna mana aha sharafta iyo karaamada shacabiga somaliland in kuwaa la hor fadhiisto marka ay soomaaliya la timaado dad dadka masila oo codka dadka haysta oo kalsoonida dadka haysta waa lala fadhiisanayaa inta intaa u dhaxaysana waxayna faran haddaynu nahay reer somaliland inaynu darisno mushkiladda ay ka tashiga iyo arrinta wadahadallada iyo arrintan midnimada iyo qeexideeda iyo halkay ka timid iyo waayihii ay soo martay iyo tagtadeennii iyo taalladeenna maanta oo aynu si fiican u xadhno oo aynu u qeexno ayaynu u baahannahay si aynu inagoo hubaysan u fadhiisanno miiska wadahadalka sidaasaan loola hadlayn codkii shacabiguna sidaasuu yahay kii dowladduna inaanu ku darsamaanu jecelnahay innagana laynagu khuuqin maayo wadahadallo iyo waxaynkaas ah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu